kulanti wacan da wadayaal halkan waa Somali Life Media ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka qodobada wararkeena aan kugu xaynana waxa ugu waaweyn ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee tababarka ugu magnaa wadanka Eritrea oo la filayo in dalka dib loogu soo celiyo xilliga ciidamadan la soo celinayo qorshaha cusub ee dawladda federaalka Soomaaliya ay dejinayso iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah kaga hadlay ciidamada dib loo soo celinaya ayana halkan kugu soo gudbin doona qodobada kale ee wararkeena aan kugu xaynana waxa ka mid ah gudoomiyaha hore ee golaha shacabka oo tala muhiim ah u jeedinaya xilligan hoggaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Cassis lafta gareen tilaabooyinka loogu baaqay lafta gareen in uu qaado iyo xubno mucaarada oo xilligani wada ololo xoogan oo ka dhan lafta gareen oo u dabaaldegaya sanad guuradiisii afraad ee kasoo wareegtay markii la doortay ayaana halkan in kugu soo gudbin doonaa fadlanda wada muuqaalkana duug soo gaarsii shir gare si aan weelna saaxiibaad inkoo kale wa ku maasantiin daawashadina iyo la jaanqaadkeena channelkan Soomaali Life Media subscribe saar si aad ula socotaan wararka ciisale ee mar walba halkan aan soo galino hadii aynu ku bilowno dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka dib loogu soo celin doono ciidamada ku maqnaa dalka Eritrea sanadihi la soo dhaafay kuwaasi oo halkaas tababar uga socday dawladda ayaana sheegtay in xilligan ciidamadan wadanka dib loogu soo celinayo maadaama ay sheegeen in si aad ah loogu baahan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea ana la bilaabi doono in dalka ana dib ugu soo laabtana bisha December gudaha isla markaana la filayo maalmaha soo aadan in ciidamo ka socda dawladda Eritrea kuwaas oo tababar halkaas ku soo qaadanaya ee wadanka soo gaari doonaan madaxweynaha ayaa sheegay in keenista ciidamadaasi aan la dhameystirin doono ana bisha Janaayo 2023 hadalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ana waxa baahiyay warbaahinta dawladda Soomaaliya waxa uuna ka hadlay ana kulana u dhawaan la yeeshay jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada ya booliska dalka Mareykanka madaxweynaha Soomaaliya ayaana sheegay in dhalinyarada jirta wadanka Eritrea ay dalka dib ugu soo laaban doonaan dhawaan asagoo sheegay madaxweynuhu in ay qayb ka qaadanayaan hawlgallada iyo dadaalada kala duwan ee lagu bixinayo dadaalada wadanka ka socda waxaana Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale sheegay in dhowr kisano ee la soo dhaafay ciidamada halkaas ku sugnay ay waalidiintoodu wajahayaan cabsi xoogan isla markaana loo baahan yahay xilligan waalidiinta Soomaaliyeed inay cabsida ka baxaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay ciidamadani in laba qaybood loo kala qaadayo isla markaana laba waqti oo kala duwan wadanka lagu soo celin doono maadaama uu sheegay inay aad u fara badan yihiin dawladda ana Eritrea ayaa dhowrkii bilood ee la soo dhaafay waxa ay sheegtay ciidamada Soomaaliya ee gudaha wadanka Eritrea jooga in tababarka uu dhameystay isla markaana xilligan laga dhursugayo go'aanka uu qaadan doono hoggaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqday xilligan inuu go'aankiisa ugu dambeeyay ee ciidamadan wadanka dib loogu soo celinayo uu qaatay isla markaana xilligan ay wadaan dawladda Soomaaliya dadaaladii ugu duunaa ee ciidamadan lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in imaanta ka ciidamadan uu bilaaban doono ka hor dhamaadka bisha September waxana uu sheegay in la soo gabangamayn doono bisha Janaayo isla markaana ay diyaar yihiin xilligan ciidamadan inay wadanka dib ugu soo laabtaan ciidankan ayaa madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay in ay dhanyihiin 5,000 oo askari oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidamada lugta cirka iyo badda kuwaasi oo siyaabo kala duwan tababar ugu qaatay wadanka Eritrea waxana ciidamadan horey loo sheegay in ay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay dalka Ethiopia iyadoo sidoo kale laga kala faafiyay waxyaabo kale oo badan isla markaana aan dhibaatooyin fara badan ay ka dhasheen iyadoo waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtani dhashay ay aad kaga caroodeen tilaabooyinkaasi isla markaana walaac xoogan ay ka muujiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii la doortay kadib wadanka Eritrea booqday ayaana ciidamadaasi la kulmay iyadoo ay markii ugu horeysay la soo bandhigay ciidamadaasi muuqaalkoodana la arkay waxaana xilligan bilaabanaya qorshayaal dadaalada kala duwan lagu xoojinayo arintan isla markaana dawladda Soomaaliya ay wadanka dib ugu soo celinayso ciidamadan arintan ayaana si weyn loogu amaanay dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadoo xilligan laga dalbaday in ay bixiso dadaaladii ugu dambeeyay ee dhamaadka sanadka 2022 ciidamada Soomaaliya ku sugan gudaha wadanka Eritrea dalka dib loogu soo celinayo go'aan rasmi ah ay ka gaari doonto dawladda Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya oo dhowrkii bilood ee la soo dhaafay safarro kala duwan ku kala bixinaya wadamada caalamka ayaa laba mar waxa uu booqday dalka Eritrea asagoo halkaas uu kala kulmay ciidamada ku sugan gudaha wadankaasi isla markaana dawladda Eritrea uu kala hadlay qodajinta qorshaha ciidamadan wadanka dib loogu soo celinayo
مركان قدومي هراء قلها شعب كي بارلمان سوماليا وكسو تشددق ندى مامول كوكوفر قلب سوماليا محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن ايا باقا دا قود ريدنا عيادة السياسيين تأسكوها يددق ندى مامول كوكوفر قلب سوماليا قدومي هراء قلها شعب كي بارلمان سوماليا انا محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن او كان ليحي ضد السياسي دا كتا قندق ندى مامول كوكوفر قلب سوماليا ايا كدب مدو كرسي قوصة مستمة دحوين اللفت قرين وحا امدو حليت كسا الشرعي افر سنو الشلي اقول لما تي وحان حلي قاني لود بلدغ يا مناسبة سنة قرد افراد اكسو وريقة مركي لدورتين لفت قرين محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن ايا اقول باقي لفت قرين ان او سنة دقال ايا قصاري او خورتدين شعب قرر ركو فرق البادة وانا كل لابتو مدو كردين تهال قصناء سيدا الشرعي الدردة او كسا ما يستي بارلمان كمامول كاسي سيدا لقو جير قرال كسو بحي عفيسك قدومي غري بارلمان كسوماليا محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن لفت قرينا أفر سنة أيو ماشا تشوغي خدي وحقبتين أنا مقر سنة مدو كررسي إنسي شرع دراه وكو سميستو عركتي أهان أنيق آد أيان كاكسو هورجدا وحان قولت تلين يا إن دوضها إيا موران كحيليغان كتاقان أرين تاسيلة تشوشي إسلاماركان وسن هورسيدين إن قلافي يدقال وحالكا سيكاد عما دام كورسيغان آخوري وغناي إن ديك بدن وكو داتي أيا لغو جير قرال كاني قدومي خوري أبارلمان كسوماليا أيا حسيا إن مدو كررسيغا ويا هيا mid ay adag tahay in uu socdo maadaama meelo badan xilligaani laga fiirinayo isla markaana asagoo tusaale u soo qaatay muddo kororsiga fashilmay ee farmaajo sida lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay in xafiiska gudoomiye hore ee golaha shacabka lafta gareen ayaana xilligaani lagu baaqay in uu 10 ka barto wixii ku dhacay farmaajo maadaama muddo kororsigiisa uu ku fashilmay waxa uu sheegay xilligaani in asagoo gudoomiye ka ah baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka ee muddo korrin ay u sameeyeen madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku fashilmeen loona baahan yahay in uu tusaale midaas u qaato hoggaamiye lafta gareen si kastaba ha ahaatee baaqyada ay dirayaan siyaasiyiinta kala duwan ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo aadaya ayadoo hoggaamiyaha maamulkaasi u sameystay muddo korrin hal sano isla markaana sidoo kale wax ka beddel lagu sameeyay sharciga iyo dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya arintan oo si weyn lagu dhaleeyay dhinacyadan dhanka kale Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa soo dhaweeyay in shir dib u heshiisiin ah loo qabto shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan xisil looga dhayo boogihii gaaray sanadihii la soo dhaafay sidoo kalena waxa uu sheegay xilligan in dadkan wax badan ay kala tabanayaan loona baahan yahay xilligan tilaabada gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aden Madobe xilligan uu qaaday in lagu garabsiyo maadaama ay socdaan qorshayaal iyo dadaal kala duwan la doonayo arrimahan in xal looga gaaro deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ka taagan xisad adag taasi oo ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyay madaxweena lafta garin isla markaana xilligan arintan waxa barbar socda qorshaha abaabulka munaasabada sanad guurada afraad ee ka soo wareegtay markii la doortay hoggaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lafta garin ayaana ku adkaysanaya xilligan inuu dhameysto muddo korrinta halka sanaha taasi oo xilligaani ka bilaabanaysa waxaana socda qorshayaal kala duwan oo lagu doonayo xilligan in arintaasi ay kaga hortagaan dhinacyo badan oo mucaarada ma cadda ilaa iyo hadda sida ay ku suurta gali karto qaadida tilaabadan iyo go'aamada lafta garan sida looga hortagayo waxaana dhawaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka bilowday ciidamo la magac baxay golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwaasi oo saraakiil u badan isla markaana maalinkii sharci ahayd sheegay inay ka hortagayaan muddo kororsiga madaxweena lafta garan waxaana laga cabsi qabay arintan in ay ka dhalan karto dagaal culus kaasi oo xilligaani u dhaxay dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka waxaana siyaasiyiinta qarkood ay qabaan xilligaani in la wajaho lafta garin isla markaana si toos ah kursiga looga qaado siyaasiyiin badan ayaa sheegay dib u dhac doorashada ku yimid lafta garin in loo baahno mar hore in laga hortago halka qaar kale ay difaacayaan isla markaana ay sheegeen hoggaamiyahan in wax badan uu ka qabtay deegaanada maamulkaasi isla markaana hormar ballaaran uu ka sameeyay adeegyada dawladnimada si kastaba ha ahaatee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligaani dawladda federaalka Soomaaliya wax xiriir dhow la lahayn waxaana xilligaani taagan isjijiid siyaasadeed taasi oo xilligan la faansan yahay in fila Soomaaliya ay ku lug leedahay isla markaana ay socdaan qorshayaal kala duwan oo lagu doonayo in looga hortago dadaalada siyaasadeed ee lafta gareen uu ku doonayo muddo kordhinta qorshayaasha socda ayaa sidoo kale waxa qayb ka ah xilligan in la doonayo in mowjado siyaasadeed lagu furo hoggaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axmed lafta gareen kaasi oo asagu xilligaani si toos ah ugu dadaalaya si
sidii ugu guuleysan lahaa muddo korriinta halka sano wixii intaasii ka dambeeyayna lama oga tilaabo kale u qaadi doona maadaama asagu horey u sheegay in uu sano si toos ah xilkan u banayn doonin ilaa uu ka dhameysto halka sano ee muddo korriinta waxaana xilligan gabi ahaanba xiran garoomada diyaaradaha laga soo dagay ee magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi ayadoo laga cabsii qabo in xubno mucaarada ay deegaanadaasi tagaan gudahaanta wadada wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa nagaantaas fadlanda wada muqaalkan aad ugu soo gaarsiin share gareysaan walaal saaxiibadinkoo kala waxa ku maasantay daawashadina yala jaanqaadkina mahadsanidin.